وسير الدولة وسارة عافيمات كالسومالي لان محمود آدن شامع يوفتيو هو قامين ايا قلاب تسو قاري مقالة عير قابو وحنا وفتيق وسيرك قلبيتك مقالة عير قابو كسو دوويي مسوليين تمامل كقبل كمسوليين تبهد عافيمات كي قبل كالسناك مضح دقمي دي ددوين كالي وغورين بو حالكا سيكا هادلا يكون سو دوويي وسيرك مقالة عير قابو اقا سماع اسبتالك عير قابو يسدوا وسارة عافيمات كي قبل كالسناك مضح دقمي دماير كدقم دمايري يحبنا كالي ما أنت وحن هلكن كسر دوين إن وسير الدولة وسارد عافيماتك وسفر دير الصوغة لهن تسوق وقايب على حفلتي فريتانكا لسماع أسبتالكا يولو مشاريع كلا ورنتي أي هيدا إس دي فلين يسوق عادي عاد بنو سر دوين إن وسيرك وحن ما أنت فرحت نوع إن إنه هلكن كسر دوينه وسير الدولة وسارد عافيماتك إن عادي عاد بنو دين سر دوين إن وعن لين لا يكسر دو هذا دك ماذا عيرقابه قام فرنا عادي عاد نوع نقفر أحسن هاي مشاريع تدوينينا وفتي ذا وزير الدولة وكم ذي هاي سنة لصعدة قدومي قبلك ويساقوا مدى صفر رقم مغنى حوليه شقاقوين كي عيلفوين وحن العاد قفر حسنها ما انت هديها وشي اسدي اي نو بلابنتي وزير واكو سو دوينينا وحيقونا هالكاسي كهالله يبرا سابك قبل كالسناق احمد عبد فلاي يبرا سابك حيقين كقبل كالسناق نالي يشيخ احمد halkan ku soo dhaweeyaynaa wasiir dawladda caafimaadka oo sida isduu sheegay markii labaad uu noo yimaaday tahay aad iyo aad baan ku soo dhaweeyaynaa wasiir iyo gudoomiyaha gobolka oo ka shaqeynayay hawshii shaqaaqooyinkii calafeen oo hore soo raacay intina way soo dhaweeyaynaa waxaan leeyahay saacadda wasiir ku soo dhawow guud ahaan gobolka Salaag gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo iyo laablo imka ah xaafad ka tirsan Ceergaabo waxaan leenahay aad baan ku soo dhaweeyaynaa anigu dabil iyo barka kooban ama ku dhaw waxaan joogay area xilafeero shaqaaqada iyo hawlgalkeed baan u badan ku jiray meel uu cabay martay aad iyo aad bay u fiicnayd intii hore shalayna meel kale aagiiba ay baa wax kale ay ka dhaceen sidaad ka warqabtaan go'aamadii wasiirada qaranku ay sameeyeen ee go'aanka yaani sideedii u wada fulinayeen dhamaantoodba waxaaba yaraatay hawsha iyada isoo hortaagi karaana ma jiraan biidmillaahi waxaan la faraynaa in uu hoggaansamaan nabadda beelaha haddii la ka dhigaayo kii hoggaansami waayeena la bari maayo qoorta la kala jibinaya cid la bariyayo oo maalinkan maanta ah ciidan kale waa ku filan yahay awooddiisu in ay meelaha iyo meelo kale badanba ay insha allahu waxaan leenahay walaalaha dirirtu ay dhex martay bahashu ay soo noqnoqoto inkastaani aagii hore iyo faamiliyadii hore aanay ahayn warhan la joojiyo oo bahasha ilaahay ka baqo oo dhibaatadu halkeeda ku ekaato gabagabadiina wasiir dawladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland maxamuud aadan jaamac ayaa ka hadlay ujeedada socdaalkiisa uu ku yimi magaalada Ceergaabo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya soo dhaweyntan diiran ee gacaltooyadu ku jirto ee wada shaqeyntu ku jirto waa markii labaad sida loo sheegay aan halkan imaado waxay taasi muujinaysaa ama ka turjubaysa culayska iyo dardarta iyo awood xukuumadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ay gobolkan saartay iyo priority-ga halka ay ka joogto gobolkan uu ka joogo mashruucan aan halkan u imi maanta ma aha SDF waa iskaashi dawladda Soomaaliland iyo SDF shaqaan wada qabanayno oo aanu halka ka fulinayno waxa weeyaan buddigii isbitaalka Ceergaabo waxaan kale aad ugu faraxsanahay inaan gudoonsiin doono ambulance-yo ka yimid dawladda isbitaalka maxamuud aadan jaamac wasiir dawladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland waxa uu ka hadlay dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Sincanro ee galbeedka gobolka Sanaag waxana uu digniin u diray dadka deegaanadaasi ciilaf weyn dhibaatada ka dhacday aan dadka ugu baaqaya dadkan walaalaha ay wada dhashay aan ugu baaqaya dagaal iyo colaad ninba ku dhintay nin kuma dhasho waxa laga dhaxlaa waa waalid goblama waxa laga dhaxlaa gabadh weer sidata waxa laga dhaxlaa cadaab mudash iyo cuqubo ilaahay ka baqa colaadda joojiya iyaad faraya sidaa gudoomiyuhu sheegay haddii sidaa la yeeli waayo gacanbira oo adag iyay dawladdu si sharciga waafaqsan wax uga qabanaysaa iminkana uga qabatay ilaahay dadka quluubtooda haysu soo jeediya baan leeyahay intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo waftigiisa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed ee sarta magaalada Ceergaabo